xuska sanadguuradii 7-aad ee kasoo wareegtay aasaaska dhismaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay Oslo, Norway. Dabaaldegga xusan ay ka qayb galeen dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadyo kale oo Soomaaliyeed ayaa xafladdan lagu qabtay magaalada Oslo. Waxaa lagu dhageystay khudbado ku aadan taageerada maamulkan loo hayo, iyadoo dhanka suugaanta iyo madadaaladuna ay goobjoog ka ahaayeen golahan fanaaniin iyo abwaano. Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan bulshooyinka kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay sanad guuradii 7-aad ee Hirshabeelle, hambalyo hambalyo, sanadka sanadkiisana insha allah waxaan rajaynaa horumar wanaagsan iyo waxqabad oo laga bilaabo wadada insha allahu tacaala. Anigoo ah Saciid Maxamed Sheekh Jaaliyadda Mudulood gudoomiyaheeda, rajaynayeena sanadka 8-aad insha allahu tacaala inaan ku tagno dhulkeena nabad iyo barwaaqo iyo baraaro insha allahu tacaala. Asalaami xasano, waxaa u joognaa sanad guuradii Hirshabeelle ee tahay maanta Jimco, sanadkii 7-aad. Waxaan soo dhoweynaynaa Hirshabeelle maadaama sanadkii 7-aad lagu jiro, oo caawana nala hadlay madaxweyneena Guud Laawe iyo ku-xigeenkiisa oo nala hadlay. Waxaan dheheynaa madaxweyneena aad uu maadsan yahay oo nala hadlay, maadaama uu nahay dadkii diiwaangeli ku sameeyey shacabka Hirshabeelle. Soo dhowaa xasanow, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhoweynaa wariyeena qaali. Waxaan ku faraxsanahay, aad ku faraxsanahay xafladda Hirshabeelle, maanta xafladdi noogu horeysa ee Oslo noogu dhacdo, oo aad ugu faraxsanahay aan ka soo wada qayb galnay. Inta nala soo qayb gashana way ku mahadsan yihiin. Waxaa meeshaan ka salaamaa madaxweyneena Soomaaliya Cabdi Sheekh Shariif iyo rabaa inaa u hambalyeeyo Hirshabeelle oo caawa ay tahay sanad guuradii 7-aad. Waxaan rabaa shirkan quruxda badanne kasoo qayb gale inaa uga faa'iidaysto oo baaq dheer u tiro walaalaha ishortaagan oo colaada oo istagaalayo inay nabad ku baaqaan, nabadna dhacdooda dhigaan. walaalaha sharafta leh, waxaa idinka codsanaa maanta umahan maalin xabad laysku qaato qoraga dhiga qalinka qaata. Waxaan hambalyeeya bogaadi rabaa inaan u diro caawa oo ay tahay 20-kii bishii 10-aad ee Oktoobar maamulka Hirshabeelle oo 7 sano jirsaday. waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku caweeya. waa habeen qiimo badan, waa habeen sharaf leh. sharaf bay ii tahay inaan xafladooda kasoo qayb galo, sharaf bay ii tahay inaan farxadooda iyo celebrationkooda kasoo qayb galo. aad iyo aad baan leeyahay, Hirshabeelle waa dhulka Soomaaliya, dhulka ugu wanaagsan. waxaan rabaa inaan idhaahdo waa meeshaan mustaqbalka rabna inaan ku noolaano. waa dhul webi leh, waa dhul bad leh, waa dhul beero leh, waa dhul barwaaqa. waxaan rajaynaynaa iyadoo warshadihii briiska iyo tii sonkorta iyo tii dacaska iyo tii barafuunka inaan inaaya ku saarana dilaan. waxaan leeyahay dadkeedaga yaa Hirshabeelle, sanad guuro wacan, sanad guuro 7-aad, waa 7-aad. alxamdulilaahi ilaahay nagu gaarsiiyey. waxaan u rajaynaynaa wadankeena horumar iyo barwaaqo. wacalaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guuradii 7-aad Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan leenahay guul gobonimo. haddaba intii uu kulanku socday ayaa waxaa khadka telefoonka usoo galay dadkii qurbajoogta ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo u dabaaldegayay xuska sanad guurada maamulka Hirshabeelle. madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo dadkii uga mahad celiyey kulankan caawa ay ku qabteen magaalada Oslo, isagoo u sheegay in kulankan kulanka xigee dabaaldega Hirshabeelle ay wax iska bedeli doonto dhan dhaqaale iyo horumar iyo nabad. ciyaaraha wakiilka ee dhammaan ummadda Hirshabeelle, madabta inuu la sugan yihiin gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle ee gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta loo ka tirsan madaxtooyada, waxaan ka mahadcelinaynaa abaabulka iyo dadaalka waqtigii qaaliga iyo waxneefkiina aad isku dabteen. runtii waan ka mahadcelinahay sabaabulkan sabaabusheen iyo sida u gadaasheen guud ahaan jaariyadda, gaar ahaanna guntigii qabanqaabada sameeyey. waxaan leeyahay si gaar ah uu mahadcelinayaa, waanana farxad gelinaysaa ee u dabaaldegaysiin aasaaskii iyo xulashadii dowladda Hirshabeelle. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilaahay idinka abaalmariyo. waana rajaynayaa sanado badan ay inta meeshay hadda joogta ay ka wanaagsan tahay inaad u dabaaldegi doontiin haddii ilaahay raalli ka noqdo. xasan saciid rasta, somali national tv, oslo, norway.